agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Axmed Abakar Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa ka hadlay mas-uuliyiintii iskaashatada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee Tawfiiq Osaka mas-uuliyiintoodii xabsiga loo taxabay, kuwaasoo horey ugu joogay damaanad kadib markii la xisaabiyey ayaa sida la sheegay xisaabo ku soo baxay awgood dib loogu celiyay xabsiga weyn ee magaalada Berbera. agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo iyagu arrimahaasi ka hadlaya ayaa faahfaahin ka bixiyey, iyagoona tilmaamay in guddidaasi xabsiga loo taxaabay isla markaana xisaabo lacageed oo ku maqan ilaa ay bixiyaan aan xabsiga laga soo daynayn. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in maamulka iskaashatada gaadiidka xamuulka qaada ee Tawfiiqna loo sii magacaabi doono guddi ku meel gaara oo sii maamusha ilaa iyo inta la gaadhayo doorasho lagu dooranayo maamul cusub. wasaaraddu markaa waxay howlgelisay hanti dhowre madax bannaan oo baadha markaa arrimaha maaliyadda iyo maamulka khaladaadka iyo wixii ka jira iskaashatada gaadiidka. Baadhis dhammaystiran buu sameeyey, kadibna markaa hanti dhowre wuxuu soo saaray, markaa warbixin buu soo saaray, iyadoo markaa laga duulayo markaa warbixinta hanti dhowre uu soo saaray. Kadib markaan wadatashi ka galay madaxda wasaaradda iyo gobolkaba, waxaa maanta markaa xidhan oo la xidhay markaa dhammaan maamulkii shirkadda Tawfiiq saabarasaa kun idiin sheegay xilka markaa hayay maamulka hayay ayaa markaa la xidhay, iyadoo markaa laga duulayay markaa warbixinta oo hanti dhowr ku soo saaray. Waxay ku eedeysayeen markaa in lacag lunsi lacageed lacag ku maqan tahay iyo markaa maamul xumo iyo khaladaad maamul ay galeen. Xaggee loo socdaa markaa? Markaa iyadoo laga duulayo soo jeedinta warbixinta hanti dhowrka, wasaaradda gaadiidka waxay qaadaysaa markaa tallaabooyin lagu saxayo ama lagu hagaajinayo markaa shirkadda iskaashatada ee Tawfiiq oo qaranka runtii muhiimad weyn ugu fadhida. Dadku shirkad yaran bay u arkaan, laakiin shirkaddan waxa weeyaan kadikadan caalamiga ay berbereen haysanaa waxay u adeegtaa dadka muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadka kale ee wadamada inala shaarka. Waa la ballaariyay, waa la casriyay, maalgelin fara badan baa lagu sameeyey. Shaqadii dekedda way soo sii ballaartay. Marka adeega loo baahan yahay gaadiidka rarka qaadaya iyo wadamada shisheeye la geynayo, culays fara badan bay markaa kusoo kordhisay iskaashatada Tawfiiq. Shaqadii qaban jirtay in la ballaariyo, la doonayaa in la casriyo, la doonayaa nidaam hufan yeelata, la doonayaa. Marka iyadoo taa laga duulayo dhammaan maamulkeeda, nidaamka, shaqada iyo xisaabaadka waa la saxayaa, dib baa loo casriyeynayaa nidaamkaasi markaa ku soconaysa marka loo dejiyo. Waxaa la sameynayaa markaa wasaaradda iyo maamulka gobolkooda magacaabayaan maamulka meelgaadha oo shaqada sii wada. Inta markaa doorasho loo qabanayo markaa maamulka sare ee gaadiileyda doorasho loo qabanayo muddo kooban markaa oo cayiman, waxa weeyaan waxna weyn sugi karaan oo way soconayaan oo waa la dhamaystirayaa, waxna inama sugi karaan. Waxay u baahan tahay in degdeg wax looga qabto oo loo hayo. Taa waxaa ka mid ah shaqadii Tawfiiq waa inaanay istaagin sidii ay u socon jirtay, systemkeedii lagu soo celiyaa oo maamulkeedii iyo nidaamkeedii iyo documentationkeedii iyo wixeedii oo dhan la saxaa. Wixii kale oo dhan waa la saxay. Waxaa dhiman oo maanta aan u samayn doonaa cid sii haysa meesha, maadaama oo nimankii gacanta ku hayay ee maamulka ahaa ay noqdeen eedaysanayaal hanti fara badan oo runtii ay lahayd gaadiidleyda iyo shirkadaha waxaan leeyahay kaalmaha shidaalku ay lahaayeen. Marka maadaama hantidaa badan ku maqnaatay ciddii maamulka ahayd. Maxamed Cabdillaahi Soofariste, Star TV, Berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.